صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wa saddex ilaa tankii bisha barakeysanay Ramadaan sanad 1440 hijriga iyo kulankeenii sagaalad ee aan kuga faa'iideysanaynay waydiimaha aan waydiineyno fadhilada Sheikh Maxamed Sheikh Umar Dirir ee su'aasha ugu horeysa ee ina soo gaadhay wuxuu leeyahay saailka soo qoray xilliga salaada aan u diyaar garoobayo masquusha marka aan galo waqtiga iga qaadata intaan isleekaada iska dhame kadibna waqtiyada qaar waxa dhacday inuu sidaaba jamuuc ugu dhaafo arintaas maxaa sheekh adigu la talin lahayd halkeedu noqonaya su'aasha labaad waa maxamed oo jooga murwada ka Mosambik su'aashaydu waxay tahay buu yiri qofka hadii salaadii dhuhur ay ka tagto masaajid salaadii asr lagu jirana uu soo gaaro sidoo u tukanaya salaadii dhuhur ay ka tagtay buu horeysiinaya mise salaada hadda waqtigeedu taagan yahay ayuu horeysiinaya su'aasha saddexaad gabadha soo qortay waxay ku sheegtay magaceeda Saare Ismaaciil waxaan joogaabay tirii magaalada Burco Sheikh Salaada ma tukan kara hadii la adimo oo aan se wali la aqimin ina salaada sida u tukado xukunkeedu muxuu yahay su'aasha afraad waa nin Saciid Sheikh magciisa ku soo koobay waxaan joogaabay magaalada Hargeysa anigoo ictikaafsan shaqadii ma ka maamuli kara telefoonka waday tahay wax iibin iyo wax soo iibin iyo wax yar la mid ka ahaa telefoonka ma ka qaban kara su'aasha shanaad wuxuu magacaygu waa Hani Cabdi Casiis waxaan joogaa magaalada Oodweyne waajiba labada ragcadood ee taxiyatul masjidku su'aasha lixaad wuxuu salaan kadib magacaygu waa Maxamed oo jooga Faransiiska wuxuu waxaan arkaa salaada faralka amarka la tukado in laga dhaqaaqo meeshii lagu tukaday oo meel kale lagu sumaysto arintaa xikmadda ku jirtaa maxay tahay Sheikh Maxamed Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna 'ilma yanfa'una wa zidna 'ilma amma ba'd Wa hayna arkayna horta runti faa'idada laga helay baashi tiknoolajiyada loo oran jiray ama horumarka oo deeood weyna iyo Faransiiska isku sii soo hadlaya ama aan idaahne tuulooyin kale ama waddanka meel kasta oo qofku joogo iyo dabadi iyadoo telefoon lacag kaga baxaysana aanay ahayn message ka yar uu soo diray ay tahay marka waxaad arkaysaa tiknoolajiyada in shar iyo khayrba looga faa'iideysan karo ay haboon tahay inaynu inagu dhinaca khayr kale uga faa'iideysano runtii waa nicmooyinka Ilaahay lagu mahadnaqayo su'aalaha haddaynu soo noqono jawaabtooda xamaamkan ku raagaa jamci bay dhaafa inta marka hore waxaad iska ilaalinaysaa waswaaska waswaasku waxa weeye dadka qaarkood oo kaadiba ka socono ibliisku ibtooda uu salaaxa jira oo taabanayo oo oranayo waxba ka yimid waba laga yaabaa hadduu eegana inaan waxba arag halkeeda nabigu waxa uu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam markuu weysada dhameeyay kadib inuu biyo ku shubi jiray halka guntiga si markuu shaydaanku yiraahdo waxba ka yimi qofku yiraahdo ma ana biyo ku shubay warkiisu waa soo afjaraa taasina waswaaska goyntiisa ahayd marka taas waa mid hadday laakiin jiraan waxani oo ay kaa go'i laadahay kaadidu yu'tabar annaka saaxibu salasil bawl waxaa lagu tixgelinayaa inaad tahay qof daa'im al-hadath ay ka soconayso kaadidu qofka halkiisuna waxa weeye marka waqtigu galo salaadii loo adaamayo ama loo eedaamo inuu xamaamka galo oo soo istijoodo waxna ku soo yara xiro
inaad xubinka ku xidho wax ka ilaaliya ama bac ama wax ka ilaaliya si aanay marada kale u gaadhin iyo jirka. Kadibna aad weysaysato salaadana cala tuul u gasho. Inta aad salaada ku jirta wixii kaa yimaadaa dhib male markaa. Qofka dhiiggu ka soconaya, ka neeftu ka soconaysa, ka kaadida, ka saxarada, xalkood waa caynka. Marka cibaadada uu galayo, salaada uu galayo, ayuu dahaaro qaadanaya intuu ku jiro wixii ka yimaadaana dhib male, laakiin waa inuu iska basriyaa. Duhurkii hadduu kaa tagay oo jamacii oo casarkii ku jira aad timaada, jamacad la tukanaysa. Kadibna duhurkii baad soo qallaynaysa. Ruuxa dumarka ah iyadoon weli la aqiimin salaadii oo loo adaamay laakiin ma tukan kartaa gurigeeda, ma ku tukan kartaa? Haa, iyada jamacii waxba kagama xidho, dee jamacii lama tukanayso. Waxay iska khuseeyey masaajidka waxaa un inay aadaanka dhagaysato, inuu waqtiga galay iyo in kale si ay u ogaato. Marka qofka la yidhi jamac ayuu ka goosan inuu gaar u tukanin ama aqiimka ka hor tukanin, waa qofka jamaca la tukanaya ee masjidka jooga. Laakiin qofka xaafadiisa ku tukanaya cudurdaar leh, dee aqiimidda ka hor buu tukan karaa, kol haddii waqtigii galay, ila jamacii waxba kaagama xidhna. Ictikaafka iyo shaqada meheradda wuu isku wadi karaa qofku. Wuxuu samaynayaa waqtiyo cayiman oo uu qolada shaqaynaysa la ballamo maalintii saddex jeer oo kale. Subaxdii waqtigaa ila soo hadla, duhurkii waqtigaas in wada hadli, casarkii waqtigaa, tartiibtaasuu samaysan doonaa. Kadibna hawlihiisana uu dhammayn, cibaadadiisana uu iska wada. Acmaasha wixii mubaaxa, wixii camalada mubaaxa, horaynu usoo aragnay axkaamta ictikaafka markaynu ka warramaynay inaan qofka loo diidayn. Laakiin waxaa la diidaya unda inay waqtigii oo dhan ka qaadato u khalaaweynayo. Taxiyatul masjidka xukunkeedu waa maxay? Waa sunne. Rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, midkiin markuu masaajidka galay uu fadhiisanayaa oo laba ragcado tukado. Marka labada ragcadood waa sunne. Qofku wuxuu sunnaha dhaafi karaa hadduu yimaado un iyadiioo lagu jiro salaadii, waa inuu la galaa markaa. Hadduu yimaado iyadiioo khatiibku khudbad akhriyay wuu tukan, iyadiioo jamacii aan lagu jirin hadduu yimaadana labada ragcadood wuu tukan. Maxaa looga dhaqaaqaa halkii sunnaha lagu tukaday, halkii faralka lagu tukaday ee markuu qofku sunnaysanayo masaajidka meel kale ugu dhaqaaqa? Wallaahu aclam. Nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cilladana ma sheegin, addoonnimaduna waxa weeye wixii layna faray inaynu qaadanno. Taas horta waa mabda'a guud weeye. Culimada qaarkood waxay ka sii yaro dhawaajiyaan ay sheegaan inay noqon karto inuu dhulkii u markhaati kacayo qofka oo markhaatiga uu badsanayo, wa shaahidi wa mashhuud. Maalinta qiyaama marka laysu yimaado, dee waxna waa markhaati, cidna markhaati baa lagu yahay. Waxyaabaha ku markhaatiga ah inuu ka mid noqdaa laga yaabaa. Yowma idin tuxadithu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha, waa dhulkii oo markhaati kacaya. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, dadka raadkoodiina waa la qoraya. Marka raadkoodu meelo, raadkaagu meelo badan inuu maro, meelo badan oo dhulkiina uu ku markhaati kaco suuragal weeye. Wallaahu aclam. Jazakallahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ka abaaliyo, inagana nagu anfaco. Su'aalaha qaybta labaad waxaa saa'ilka koowaad leeyahay, magacaygu waa Khadar Cabdullaahi Kaahin oo jooga magaalada Hargeysa. Moobilka shaashadiisa ayaa waxaa soo dhigtaa buri dikri ama aayado qur'aana ama axaadiis iyo dikri iyo wax la mid a, kadibna suurigan ku galaa. Arrintaas maxaa shareecada Islaamku ay ka qabtaa? Su'aasha labaad waa, magacaygu waa Jamaal buu yidhi oo jooga magaalada Hargeysa, saambuusaha hilibka geela lagu daray weysada miyuu buriyaa? Su'aasha saddexaad wuxuu yidhi, sheekh hooyaday waa dadka wax sheeg sheega, bayna qowseyn waa faaliso, in badanna wax baan u sheego, waan u nasteexeeyey, laakiin igamay qaadan, maxay la gudboon? Su'aasha afraad wuxuu yidhi, saa'ilka soo qoray waxaa jira dad dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba isugu jira oo magaalada koonayaasheeda sawiro ku gala oo iska xaysto israaca, maxaad sheekh kula talin lahayd? Su'aasha shanaad wuxuu, magacaygu waa Bashiir oo jooga magaalada Qardho, waxaana ay wuri macalin qur'aan, ardaydan aad u garaacaa buu yidhi, waa yar baan la dhacaa ama fiilo, caradaydu aad u daran daraaddeed. Markaa sheekh, arrintaa ardayda in la garaaco qur'aanka dhiganaysa, xukunkeedu muxuu yahay? Maxaad se igula talin lahayd sheekh maxamed? Alxamdulilah,
موبايلka ama jawaalka halkan la sitee gacanta telefoonka gacanta hadii quraanku uu saaran yahay screenkiisa ama uu ka muuqdo halkan hore shaashada wa qofkii mishaf si to kale saadaladeed lama galay xamaamka dhikrigina waa lama aduu ku qarsoon yahay waa nidaamkii xusuusto kale sidaynu inaguba u xusuusanahay dib male marka qofku waa inuu screenka ka qaado halkan saambuusaha la yiraahdo magaciisa saambuusa la yiraahdo nabiguna hilibka geelaha laga weysaysto marka kol haddaan magaciisa hilib geel la odhana saambuuse la yiraahdo wax waajibinaya in laga weysaysta ma jiro waxaana inoo ogsoonahay wax badan inay iska bedeleen dabka ku dhacay iyo shiilimaadka iyo khudradda iyo isbeddelka ku yimid taasina waa caynka weeye hooyaday baa faalisa ah lacagteeda maxaan ka yeelan weyn lacagteeda ha cuni waa xaaraane xulwaanul kaahin waxyaabaha xaaraanta nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka faaliyaha ah waxa iska macaane dadka sida dhibta yar uga qaadanayo wuxuu la mid yahay ruuxa sharmuutada ah ee jirkeeda iibsanaysa waxay qaadatay oo kale marka waa xaaraan iyadana kala tali hana isticmaalin waad ku sunoobaysaa iyadana intaad waanin karteed aad badbaadin karto isku day yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara ilaahay wuxuu le ehelkiin naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya waanu ku gaaloobaya qofku faalaynimada iyo sixirka ah marka sida kale jari may sidoo waalidku hadduu gaal noqdo iyo hadduu caasi noqdo lama gooyo wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan adduunka si wanaaga ula soco dee badbaadi oo wixii aad u tari karta u tar sidaa ilaahayba sheegay laakiin inaad taladeeda xun ka qaadato iyo inaad waxeeda cunto waa xaaraan dhallinyaraa meel isku soo sawiraya horeynu uga soo hadallay labada qof ee kala ajinabiga ahi aragooda taabashadooda isla gooni noqoshadooda intuba waa xaraam mar haddaanay gacalna ahayn maxram ahayn isu ahayn xaasta isu ahayn maantana way badantay mushkiladaas markay socotana waxay ku dambaysaa way is-uureeyeen iyo inantii caloosha u buurnaato bay ku dambaysaa marka waalidow xumaanta ka dhiidhiya oo markaad aragto ceebta soo socota balaaya daaman la qabtay leeda daba la qabta ma laha inta dadka qabsan lahayd ead odhan leed reer hebelow inantii baad naga xumayseen reer hebel waxba ma xumeeyaana inantaada horkacda eh inantaada ilaaliyo aadaabta ha lagu dadaalo marka waa xaaraan labadaa qof ee isla goonina noqonaya sawiradana galaya mararka qaarkood qaaqaawan marka daayarta waxaynu leenahay waalidka isweydiista haddii aa isu hamootaan ama doonaysaan inay isguursataan dariiqada saxda ee sharciga ha la maro ninkan macalinka ee odhanaya ardaydan waayir ku garaacaa waa dembi dembi weeye dariiqada noocaasa uu sheegay waayir waynu naqaanaayo budka uu ka xanuun badan yahay waayirku waayirkan layrku budka caadiga uu ka xanuun badan yahay uu kugu dhegaya waa bir iyo rabar isku jira marka culimada islaamku waxay leeyihiin ilmaha marka la edbinayo shuruudaha loo xidhaayo gacan loo qaadayo shuruudaha waxaa ka ukaa waalidkiisu inuu ogoliyo oo laga idan qaato shuruudaha waxaa ka mid a danta ilmaha inay tahay ee aanay ahayn ciilbaxa macalinka hadduu macalinku isagu ku ciilbaxayo oo aanu ilmihiiba maaragtay qur-aankii iyo maslaxaddiisa aanu eegaynin isaguba sida su-aasha ku jirtaaba nerfis baana oo aan cala badnahaydaa ku jirta marka wuu ku ciilbaxayaa waa aargudasho intiqaam taasina waa inaanay ahayn garaacu waa inaanu mubarix ahayn mid jirka ilmaha waxyeelaya qodobka afraad waa inuu wax u tarayaa mararka qaarkood baa dadku waxay yidhaahdaan qofkii siday loo garaacayay buu dhagax dixeed dooday dhagax dixeed dhagax dixeedka ma taqaano waa dhagaxaan dhagaxuba waxbaba karin oon jabininoo biyaha aada u cabo dhex dooxyada dhex yaalla oo aanay birtuba karinba marka ama wuu gasariiray baa la yidhaah garaacii buu la qabsanayaa wuxuu ogaanayaa meelaad garaaca u dhaaftaana inaanay jirin dabeetana wuxuu leeyay weligiiba ha ku garaaco jirkun buu isgelinayaa sida bahashan la yidhaahdo halkan xoorka la yidhaah oo la yidhaah waxbaba ma karaan marka ilmaha shuruudahaasaa loo xidhayaa
garaacina hadaan waxba tarayne haas la garaaca iyo ilmo la garaaca iyo waa la iska deynaya marka siyaabo kale loo rabeynaya qofka oo tarqiib iyo tarhiib marna in la yara hadido mararka qaarkood wax la siiyo oo la jeclaysiiyo ruuxu tanaafus ruuxda tartanka la geliyo arrimaha marka meeshii waxaa ka muuqanaya garaacaas inaan shuruudihii lahayn shuruudihii lagama helin waa garaac xoog badan aargoosina ku jiro oo aan ilmaha dantiisa ahayn marka kaasoo kale xaaraan buu noqonaya wallaahu aclam jazakallahu khayr sheekh maxamed qaybta ugu dambeysa su-aalaha saa'ilkani wuxuu leeyahy waxaan ku noolahay wadamada yurubta waddan ka mid a waxaanu qaadanaa buri lacag cayda oo qaxooti ahaana loo siiyo lacagta xukunkeedu muxuu yahay su-aasha labaad saa'ilka soo qoray wuxuu uhi magacaygu waa cali maxamed oo jooga garoowe wuxuu uhi gabadhaan walaalanahay baa hooyaday aada u maagta oo dabcan iyadana hooyadeeda cay iyo aflagaada iyo dhib ay isugu dartaa inaan jaro gabadhaas oo xidhiirkii walaaltinimo aan u gooyo diinta islaamku maxay ka qabtaa iyadase maxaad kula talin lahayd hooyose maxaa la gudboon su-aasha saddexaad wuxuu uhi ninka soo qoray xaaskaygii ayaan furay iyadoon ogeyn ayaan dalaaqayoon furay kadibna mudda ka soo wareegtay waxaan doonay buu inaan gabadhii ku noqdo haddaan u sheego oo dhan waan ku furaye haddaan ku guursanaya wuxuu uhi way dee xaaladdu khatar bay gelaysaa oo way xanaaqaysaa oo in la furay ba ma oga maxaa xala buu uhi sheekh waa inaan gabadhii ku noqdaan doonayaa dabcan wixii dadbaxday oo ilaa 7 bilood baa ka soo wareegay ayay markaan furayna may ogeyn maxaa arrintaa xaalkeedu noqonayaa su-aasha ugu dambaysa wuxuu uhi ninka soo qoray nin baa nin gacan ka jabiyey muddo 30 sano ka hora kadibna gacantii waa la xaqay oo xuquuq wuxuu u yeeshay waa la siiyey 30 sanaa ka soo wareegay wuxuu uhi gacantii baa ay xanuunaysee dib ha laii xaqo ninkaasi muxuu xaq u leeyahay maxaase diinta islaamku ay ka qabtaa sheekh maxamed alxamdulilaah lacagta gaalada ay bixinayaan si guud ahaaneed marka loo eego wixii hadiyad iyo hibo ahee ka soo fulaya ama taageera waa la qaadan karaa wax shuruudaha oo la socdo oo gaalnimo iyo faasiqnimo iyo shuruudo lagu xidhayo haddaanay jirin rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam hadiyadaha waanay u keeni jireen isaguna hadiyadda wuu celin jiray marka innaguna dee inay noqonno gacantii wax celin lahayd oo gacantii wax qaadan lahayd unaad noqon baa wanaagsan inantaan walaalaha nahay hooyay naceb tahay waanay dhibtaa maxaa yeelaa waad waaninaysaa adiga iyo hooyaba waaniyo oo duceeya isku daya inaad badbaadisaan dee qofka caaqa ah ee waalidka caaqa ku noqdaa dee inkaar buu qaatay kalaam waalid baa la socda kadeedna waa u dambeeya marka isku day inaydaan dayrinin oo aydaan eriyini waana dee qof dumarahe baadhana inay bugtaaba laga yaabaa ama maskaxda ay wax ka qabto inaan hooyadeed eryanaysaa waxaa laga yaabaa ina ma cilaaj ku jiro jin ku dirayo ama ay maskaxda wax ka qabto marka in qofkii dhakhtarka loo geeyo sida kalena loo waaniyo si loo badbaadiyo loona sabro nin kale odayga odhanaya xaaskayga baan furay mana oga waanay cadad baxdee maxaa yeelaa kol hadday cadad baxday carmal bay noqotay carmalna marka dib loo guurinayo idankeeda lagama maarmaana marka alla iskiin badae adigaa durbaanka qaatae dee dib u laaruush oo wixii aad isku ogolaysiin lahayd adaa lagaa rabaa inaad xaaskii muslaxato oo ama hinaasatir sii kolley waa laga yaabaa inay hinaastay ama wuxuun ku kharajiyo dee inaad heshiisaan weeye ilaa ay kula hesh meeshii rajciya ma jirto soo ceshi ma jiro way cadad baxday saad sheegtay markaynu raacno markaa waxaa laga maarmaana in dib loo meheriyo iyadii ogolaansho laga qaado weligeedii guuriyo geed fariisi cusub weeye markaa hadday ku ogolaatana waad mehersan haddii kalena waa macasalaama ilaa intay ku ogolaanayso su-aasha kale odhanaysa nin baa gacan laga jabiyo uu bogsado xaqiisii buu qaato uu soo laba kacleeyey mar walba waxaynu inagu ku jawaabnaa qofku wuxuu ina soo weydiiyo hadduu jawaabta su-aasha khalda qofku jawaabta khaldan dembigeeda ma lihin isagaa leh marka inkastoo muran uu ka jiro oo dee laga yaabo isaga iyo qofkii kale inay saystaan oo maxkamad ku wanaagsan tahay haddana sida sharciga haddaynu sheegno qofku marka dhaawac loo geysto ee uu bogsado ee la xaqo ee wixiisii uu qaato
هدو صون نقضه وحبا ملها وحو ليه ماله بعد البرء والاندمال بالله هذا قانت مركا اي بوكستي لحقه وحلقه قدره قفكو هدو هذا وي اما كاي صلى بك علي سي وحبك ما جيران الله اسكو صون نقن مايو سدا اد شيكته هدي تايوي والله اعلم جزا الله خير الى سبحانه وتعالى شيخه كاباليو ميزانك حسنات كنا هو درو اننا الى سبحانه وتعالى انغو انفعو ina hasin insha Allah ta'ala kusoo gabagabeenayna waxaanu baraarujin lahayn in insha Allah barriyo arbacaan ay su'aalaha jiraan oo iyadana aynu sii wadi doono wajisaakumullahu khayr wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya munzil al ayat wal furqani bayni wa baynaka hurmatul qurani ashrah bihi sadri li ma'rifatil huda wa asim bihi qalbi min ash-shaytani